haddaani ma ogtahay naagta ninkeeda inuu wax walba ka qancin karo, laakiinse inuu hal shay uusan ka qancin karin ma ogtahay adiga taas? maxay tahay sheega uu ninka naagta ka qancin kari? waxay tahay naag kale ayaan kula qabaa ee soo bari, taas naag ninkeeda ugu dulqaadanaysa ma jirto, mana yeelayaa naagaha. aha wallahi beenta maaha, wallahi runtaa way waya waa ka talabaxay arrin basiid ayeed inaan ku sheegtaan raba, laakiin hadda maba loo baha. maxaa waa arrinta basiidka ii sheeg bal. maxaa kugu dhacay? xale xaggee ku maqnayne? xaleya xale xaggee ku maqnayd? anaa kuu sheegaya marka hore shaatigan maliisa surban maskaxda qaybta qanciska in laga shaqeeyo waay, hal kartoon oo qancis inaan diyaarsado. hay duqa soo dee. alxamdulilah. adigaan warkaasi wooya xal xaggee ku maqneed ii soo deeba. xalay soomaa xalay, horta aniga murug darteed ma seexan, shalay ayaan magaalada waxaan ka yeeshay dan aad weyn, markii aan soo noqonayay maqrib ayay igu noqotay baabuur ayaan waayay, ilaahay amarkiis magaalada waxaa ka dhacday baabuur la'aan xun, marka saaxiibada ayaan iskala seexday. maxaa dhacay soo guri ma lihidna see meel kale kusoo seexanay? adduunyada meeshaan ugu jeclaha inaan seexdo waa gurigeyga, laakiin amarka ayaa qornaa baabuur la'aan darteed ayaan usoo dhacay. waxaan ku talagala maahayn gacalis. runtii horta soo dhexitaanka axal soo dhexday waa mid qalbigayga dhaawac gaarsiiyo, taada labaadna igu abuuray shaki aad u weyn, kaamana filayn hal habeen in adiga soo dhexaysid. gacale sidaad ogtahayba aniga adiga jacaylkeena shaki kuma jirin, guurkeenna wax shakiga kuma jirin, haddana looma baahna dhaqankeenna wax shakiga inuu galo. waayahay qanciskaadi qancisa waan kaa qabaa, laakiin waxaad ogaataa amaba la socotaa oo mar walbana aan kusoo xusuusiinayaa labadeena intaan isguursan ka hor inaad laba ballan iga qaaday, labadaas ballanna mid ka mida waad ku guulaysatay, laakiin waxaa ka baqaa tan labaad inaad ku guuldaraysatid. horta gacalis ayn waxaad igula hadashay hadal waaweyn, waxaad tiri ballantii hore aad ku guulaysatay, laakiin tan labaad waxaa laga yaabaa inaad ku guuldaraysatid. maxay tahay middan aad sheegaysa? bal si fiican warka iga dhaadhici. cadaani runtii horta waad ogtahay adigaba aniga inaan necbahay shayga la yidhaahdo beenta, marka waxaa fiican in mar waliba runta lagu wada dhaqmo si loo wada caafimaado. marka garta haddii aad wax iga qarinaysid waxaan jeclaan lahaa si nadiifa inaad igu sheegtid. cadaan adaan kula hadlayaa gacali sideeda cayne cadaani, maxaad iga aamusta abowe, maxaa dhacay su-aasheeda miyaadan jawaab u haynine? su-aashaada intii aanan ka jawaabin ka hor soo lagama yaabo qof bini aadan asagoo runta sheegaayo inuu haddana wax halleeyo, ilaan saad ogtahay horaa waxaa loo yiri run laba qof kama wada qosliso, marka soo lagama yaabo sidaan inay noorroon tahay labadaynaba. runta sideedaba wax ma baabaysa cadaani, laakiin maa marka qaar ayay dadka ka naxisaa runta. ma ii faahfaahin kartaa macnaha hadalkaada runta dadka ayay ka naxisaa? cadaani adigoo runta ii sheegaayo haddii ay tiraahdid xaas kale ayaan kula qabaa aniga waan ka naxayaa, oo ay runtaa tahay? cadaani caawa maxaa kugu dhacayna? waxbana gacalis maxaa dhacay? aniga kolay wejigaaga caawa ilama fiicna, si kalaan u arkaa. maxaa dhacay caawa wejigayga sidee kuu leegyahay? sidaan ku ogaa maaha, saan ku barteyna ma aha, laakiin micno male cashe ayaan kuu guraayaa cashey, wixii jiri kolay ayagaa iska soo baxaya. hadda niyadaada qeyr u sheeg.
مرقت عود أنت إجتمد قعلي ها قعلي سو ما عشينه ها ها وعشيننا سو استاكي أذيك اللي مكسو جاي سوكع ولي ها عشانه ها فكر كان سألتك يا عوضة عداني عداني عشي أبو معاني ما أذيك السيوط أنا قلنا هدون عشانه هاي السيوط سي عشي هذي هوبل والله بالله يا ابوي هبينك يقول رئيس غرغان انا قال ايسو غوريو نينك يا غانتيسا راسينك افكي غوغلنا حشوت ايان اني لنعنواه لكن نينك عاو انا قاف غانتي افكو غوغلنا راسينك حسات كم ريبين رنت إسق عشان لكن وحن أمي لنا بربلاه ما أذك إنه صفوت ساري هاي إنك إكسس أسمع ها ها هرنت والله رنت والله ها والله يا أبو ها بس يا مركاني قادرك يا قعلي سنة سبحان هذين وحولي ببلاو يدمات أي ليهن وإحنا ولبنا حتى أي ليهن يكو أجيهن مرك أذي وحواس مرجين ويحي هوزجلو أيها كرس وضحايا ها بنت أما هرا لو يري ويحي كرجلو أيك هوز دا دقاي وما ما جرت يا بوي ولا ويحي كرجلو ماهن ويحي هوزجلو أيك أكر إمانا يواي هاد ما حيري سيسنا مدينو عنيك ويحي هوزجلو أكر إمانا يكوير أذي دقاي مفعنا بريان يا أذي قاي قدر أنا هذا عشي عشي أذية باي أيها ما أذية لا عشي أذية هو هرت بلا هروتية عوض رأسنا يقول دلزلو سيسي واي إيا بلا بلا بلاش أحسن أحسن ورهادة محبية أقول عني روتك ما مرقة كل عن تدني يا ما بكيري يسحن كان سكوالدي وضع لو وينو أنا قوك عنقل عوض لا لا أنا كوخل دمي قالسه ها أذي عشية أذي قرتي عشية أذي عشية هذا ترى أنا جوا أنا لو أتكيست أباي ها أذي قدرك يا ودكتة هول بدن بقى كسيس يا حواي أذيك بو فكرة أن دماني إننا إيه قصي أنا إنه هرتاي قبطي مفكرة ها والله رنتها وين رنتها وين والله واسحنتها ورنتها وان فكرة والله ورنتها نعم رنتها وين والله باي محاكو لا عوض أذيك رجستر ورنتها وين لو كوكربي رجستر رنتها وين ما يكوري ها والله رنتها وين والله عوضنا رنتها وين اللي مجري عيني أبا واحد ربعنا أخنك وشكته وحجر قردا كاقلي وحن كعود سنة إن الدنيا دي قاعد مكوش يا جنكرا قلت كايجي شيء سوما هنقعليه
habeenkii aad iga soo dhexaysa oo guriga keliga ee ugu celinaysa, kaas waan kaa cafiyey. Maxaa kaloo igu haysataane? Middaada kale aniga waad ogtahay inaan la'aanta nooleen karin, adigana gurigaan weyn intaadi keentay ayaad iga tegaysaa, ha i celin mar dambe. Waan ku baryaa gacaliye. Mise wax kalaa jiro? Ha wallaahi, ha warunta, wax kalaa jiro, wax kalaa jiro gacalis. Iya. Haddaani ma ogtahay naagta ninkeeda inuu wax walba ka qancin karo, laakiinse inuuse hal shay uusan ka qancin karin, ma ogtahay adiga taas? Maxay tahay sheega uu ninka naagta ka qancin kari? Waxay tahay naag kale ayaan kula qabaa ee soo bari, taas naag ninkeeda ugu dulqaadanaysa ma jirto. Mana yeelayaa naagaha? Ha wallahi beenta maaha, wallahi runtaa way waayha, waa ka talabaxay arrin basiid ayayd inaan ku sheegtaan raba, laakiin hadda maba loo baahno. Maxaa waa arrinta basiidka ii sheeg bal? Ya aw sigaarkaygii. Waa arrin iska basiid ah, waana wax laga kaaftoomi karo, looma baahna in lagu sheego, waa iska jiifan kartaa. Aniga arrintaada basiidka iyo haadaada waanba ku wareera kowde, hurda ahayna igu ridee, waan seexanayaa, warkaad hurdaa bay igu qabataa aniga. Maxaa daari kan maanta dhan war la igu jira, waxna may sheegaa, iska kay dhaaf aan seexde. Sas wax u wadaa isaga? Maxaan sameeya? Allahu sahal amurah, allahu sahal amurah. Dino ya beoli. Allahu sahal amurah. Waxwaab jiraaye, wix jiro, maal iska sheego, wuxuu san ula murgininkayga, wax yar ma ahan. Laakiin wix jira ayagaaba soo baxay, maxaa isla murjinaane? Maxaan sameeya? Ani, adiga maay wacday? War hadda ani kuma wicine, haddii hurdu ku hayso seexo. Ha wallahi runta waay, naftu nasashay u baahan tahay. Wallahi runta waay, wallahi.